dhibaatada siyaasadeed ee ooda ku jabsatay dawladda qadar ayaa waxa ay kasoo burqatay eedaynta ay dariskeeda u jeediyeen ee ku aadan in ay argagixisada taageerto inkastoo dooxa ay eedayntaasi si adag isaga fogeysay hase yeeshee xiriirka ay la leedahay iiraan iyo martigelinta ururo badan oo islaami ah ayaa keenay in eedayntaasi ay jid hesho dalalka afarta ah ee xiriirka durbadiiba u jiray waxa ay sii xoojiyeen cadaadiska ay qadar ku hayaan kadib markii ay magac dhabeen ilaa 19 ruux iyo jimciyado fara badan oo khayri ah oo qadara oo ay ku xiriiriyeen argagixisada xukuumadaha amaba xukuumadaha ku yaala gobolka ayaa si caadi ah eedaynta argagixiso u adeegsada si ay qiil uga dhigtaan cuburinta mucaaradka siyaasadeed iyo dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa qaar ka mid a kooxaha ay qadar taageerto sida ikhwaanul muslimiinka ayaa dad badani waxa ay u arkaan in ay yihiin kooxo siyaasadeed oo sharci ah ururka ikhwaanul muslimiinka ayaa ah midka ugu soo jiidashada badan gobolka sacuudiga imaaraadka iyo masarna waxa ay u arkaan kuwo halis ku ah xukunkooda waxaanay ku tilmaamaan qaar qalqal gelinaya xasiloonida dalalkooda sidaasoy tahayna ururku waxa uu laama shaqeeya ku leeyahay dalalka urdun iyo tuunis ikhwaanka ayaa dadka reer masar ay doorteen markii kursiga laga kiciyey xusni mubaarak qadarna waxa ay xilligaasi balaayiin doolar ku kaalmaysay xukuumaddii ay dadku doorteen waxaa kaloo ay qadar garab siisay laamaha ururku uu ku leeyahay siiriya iyo liibiya qadar ayaa ku doodaysa in si guud ay masar u taageertay aanay koox si gaara isku garab taagin markii afgembiga milatari lagu riday dowladdii ay sida dimuqraadiyadda ah dadku ku soo doorteenna masar sacuudiga iyo imaaraadku waxa ay dalalkooda ka mamnuuceen ururka ikhwaanul muslimiin oo ay ku tilmaameen mid argagixiso waxaana la xirxiray hoggaankii jamaacadaasi ee khaliijka dalalka gacanka carbeed waxaa kaloo ay qadar ku eedeeyeen inay taageero dhaqaale iyo gabaad iyo weliba jinsiyadba siiso xubnaha mucaaradka islaamiga ah ee waddamadooda kasoo jeeda ururka xamaas ee la dagaalama israa'iil oo isagu hoos taga ikhwaanul muslimiinka ayay israa'iil iyo saaxiibadeeda reer galbeedku u arkaan argagixiso kooxdaasi oo fariisinkeedu uu yahay ghaza waxa ay saddex dagaallo gashay israa'iil inta badan shucuubta carabtuna waxa ay xamaas u arkaan dhaqdhaqaaq wax iska caabina oo hortaagan xuuku qabsiga israa'iil ee dhulka reer falastiin sacuudiguna waxa uu ku cadaadinayaa qadar in ay xamaas xiriirka u jarto madaxdeedana dalkeeda ka eriso dowladda qadar ayaa boqolaal milyan oo dollar ku maalgelisay dhismaha wadooyin guryo iyo isbitaallo waaweyn oo ay ka hirgelisay ghaza kuwaasoo nolol iyo shaqaba u abuuray dadka ku nool deegaankaasi weli ku jira cunaqabatayn ay israa'iil iyo masarba ku soo rogeen dowladda qadarna waxa ay sheegtaa in taageerada iyo howlaha ay ghaza ka fuliso ay yihiin oo keliya kuwa aadaminimo lacag madax furasho ah oo ay qadar ku bixisay sidii lagu soo dayn lahaa xubno qoyska talada dalkaasi haya oo ciraaq lagu afduubtay ayaa walbahaar ku abuuray hogaamiyeyaasha dalalka khaliijka gaar ahaan sacuudiga oo iiraan u arka cadowgeeda koowaad waxaa la sheegaa in ay qadar boqolaal milyan oo dollar siisay maleeshiyaad ay iiraan taageerto oo iyagu dadkaasi afduubka ugu haystay gudaha ciraaq dowladda masar ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay ka dalbatay in baaris lagu sameeyo wararka sheegaya in qadar ay hal bilyan oo dollar siisay koox argagixisa si ay u soo furato dad laga haystay taasoo xadgudub ku ah xayiraadda qaramada midoobay sida ay masar sheegtay sacuudiga iyo baxrayn ayaa qadar ku eedeeya in ay taageerto kooxaha hubaysan ee shiicada ah ee labadaasi dal ka dhex dagaalama waxaana maalmihii lasoo dhaafay sare u kacay iska hor imaadka u dhexeeya ciidamada dowladda sacuudiga iyo weliba deegaanka magaalo ay shiicadu ku badan tahay oo bariga dalkaasi ku taala baxraynna isagoo waddamada khaliijka gacan ka helaya ayuu cagta mariyey mucaarad shiica u badan oo doonaya in ay xilka ka tuuraan qoyska sunnada ah ee dalkaasi maamula sidoo kale sacuudigu waxa uu ku eedeeyey qadar in ay taageerto fallaagada xulafada la ah iiraan ee ka dagaalanta dalka yeman ee xuutiyiinta loo yaqaano laakiin qadar waxa ay xubin ka tahay isbahaysiga waddamada gacanka ee xuutiyiinta la dagaalama waxaana yeman ka jooga ciidamo badan oo dagaal kula jira fallaagadaasi shiicada ah sida wakaaladda wararka a p ay qortay xeeldheerayaashu waxa ay sheegayaan inaanay ilaa iyo hadda jirin wax caddaynaya eedeymahaasi qadar loo jeediyey qadar iyo sacuudiga ayaa ku kala aragti duwan habka loola kala wareegayo awoodda yeman waxaana muuqata in eedeymahani ay arrintan salka ku hayaan
سفيرك دولدة قدر واشنطن وجوغه مشعل بن حمد آل ثاني وحاو شيغي إن إنكستو قدر أي حرير للايده إيران إسلامر كان أوكالده حيو إسلافسيغ غاز كدومها قاده بده هستيدا مرا حدنا وحا أي ودمدا خليج كاللو داكتابو يري موقف كأي كتاغن يهين دولدة سي.